وأنا أقول لك أنا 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 أقول أنا أقول لك بل سقيل دان أيو أفكا كشبتي وحا أو شيغيا إن بيل أهان لو بيكسدو بيل أهان لو بهدلو بيل أهان لو ديباتيو إسلامر كان وحا أو سي عد أو ديديا إسكدي إسكدي يدك لدوان إن في العارق أو دونيا إن أي سي إسكودا أو قطشتان قد أهان بقبالة وقوي حبرتش علو أيو شوش أيو شيغي إن قوان أي سو سارين قوان كاس أيانا أمغضي ميد سوين أهميغا إيان يد داد بدن الله وحيا وحوسا شيغي إساقو إن دان تودا أو كريا أي كفكريان أو ماانين كحالدو أي كوادك تحي حتى هل تشيفو أو إيغا كميدا وركيدا لغيسان يو حال كامركا كلانا حالدو أي سوال بقولي داتو سوال بنا وادك تهي أو حتى حبنيه بار لمن كأي حلي بانا داحا وحا أي سو سارين يواركودة تونا أهلا لغيسني تاس أو شيغي إن مدبادن يوقتي أي قادن أي سو هدي لو باهدو إن فسيرات رسمية لغو سميو نفل عاريغة إسنام أيو كو شيغي كو وآن مرنبتيح غلين ربيتان كبولشادة يسيدو كلا كغونان شياها دادك تاس بدل كيدنا وحا او شيغي إن أيهين كو انتبادن دانو هودا غارك أحكا فكرة نفل عاريغة إسنام أيو اوغو ياري إن أيهين كو وآن مرنبال إسكو هاللين كرين تلابوين كأي يغوانا داي قادن أيا وحا اونا شيغي إن دادك غوبال كأودل أيالان أيان شرغار أح او آيو هودا dano hooda iyo rabitaankooda ay kaga hadlaya shirkan gaarka ah ayuu sheegay inuu yahay shir ay si weyn ugu dah qaadayaan go'aanada la xiriira ayahooda rabitaankooda iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee ay daneynaya wuxuuna sababay in shirkaasi uu noqonayo mid si walba u saameeya dhankaas iyo nafla caariga professor samatar oo wadanka mareykanka ku sugan kana soo horjeestay go'aamadii habar jaclo ay soo saareen ayuu u sheegay in uusan mareykanka iska joogin balse taas bedelkeed uu dib u soo guriyo noqdo isla markaana uu si toos ah ugu yimaado go'aanada iyo talaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in lama huraan ay tahay dhammaanba talaabooyinka iyo go'aanada wax ku oolka ah inay noqdaan kuwa loo mira dhaliyo sidii loogu talagalay نفل عارigu واي قول در ريستين واي چبهن وحانا تاني اي موچيني سا فشل كودا قد بيرسي وحاي حد قاتين قوان رسميا قوان كمدن بيس اي يسيدو كلي قوان اموغد انو يحاي متكي قبي اهام بميشا كساري لها نفل عارiga اسنم اسلام تاني وحي موچينيسا ان بيشا سمرون اي سوچي ستي مركان اي اندهيدو هايان نفل عاريغ اي تلابوين كا اي قاديان سيدو كلانا اي كاقو انتحي ان اي ميل مريان قو آن بقو آن كاو كاادغي هاي سي نفل عاريغ اوودود لوويقو نفل عاريغ اوودودونا وحاك مربو بكودي سانتحي ان لا اسكوا افغارتو سيدي لا اساقا قبان لها اسلام مركانا اوودودا iya kartidood ba meesha looga saari laha nafl caarigu waa ay guul dareysteen way jabeen way fashilmeen waxayna u muuqdaan si walba in ay u liita iyagoo sidoo kale aan hayn wax tilaba ah oo ay qaadi karaan marka la fiiriyo dhinacyada go'aanada iyo talaabooyinka gargaarka ah ee ay leeyihiin waxay muujinayaan in ay si toos ah u qaadanayaan go'aanada iyo sidoo kale talaabooyinka goonida ah iyadoo tani ay muujinayso in lama huraan ay tahay in la meel mariyo talaabo walba oo ka dhigaysa xaaladda mid si toos ah u hagaajin karta ama u wanaajinaysa sidoo kalena dhinacyada ayaa waxay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay iyo sidoo kale talaababa talaabada ay ka muhiimsan tahay dhammaana go'aanadooda iyo talaabooyinkooda ayaa ka dhigan in si walba loo meel marinayo si walbana meesha loogaga saarayo caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan fil caariga sanam hadda way guul dareysteen way fashilmeen waxayna u muuqdaan in si walba ay u liitaan iyagoo sidoo kale meesha ka saaraya dhammaanba wax walba oo la xiriira dhinacyadan kale rabitaankooda iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in wax loo wajaho
مسبحي يكوحها كلا لا شقينا يا أرنتو ضوح أي مريسا ماشي وقولي ذاتي شير دق دقة أيينا يلانا يان بيش السمرون شير كان دق دقة أنا وح أون قنا يا متسول به دي رد أصارة يا بيشن يسيدو كلا جو أنا ذا جارك أه أي قادنا يسو يدو سيدو كلا دق تنقلينا يو وح أول به أو أي بيش ربطه إسلامر كانا أي دناينا يسو waxaa la filayaa in ugaaska guud ee samaroon uu dhawaan tago gobolka awdal isla markaana uu si toos ah u qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay sidoo kale waxaa si weyn loo filayaa in ay samaroon ku si weyn uga shiraan go'aamada ay ku wajahayaan xaaladaha tilaabooyinkooda gaarka ah iyo sidoo kale waxyaabaha u muuqda inay yihiin kuwa saameynaya guud ahaanba xaaladda iyadoo sidoo kale naflacaarigu ay si walba arintan uga niyad jabsan yihiin xiliban maxamed habiib waxa uu ku doodayaa in beelo ay si toos ah u qaateen go'aanadooda rabitaankooda iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyahooda balse hadda ay u muuqato in jifo iyo beel gaar ah ay sheeganayso wixii dadka ka dhexeeyay taas oo sababaya in jifo walba iyo beel walba ay gaarkeeda u tashato isla markaana ay gaarkeeda go'aan u qaadato dhinacyadu waxay sidoo kale qaateen tallaababa tallaabada ay ka adag tahay iyo sidoo kale go'aanba go'aanka uu ka liito iyadoo sidoo kale la isla meelmariyey rabitaanka ah in dhinacyadu si walba ay u meelmariyaan go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha wax ku oolka ah ee la qaadanayo dhinacyada ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in la meelmariyo tallaabo walba oo noqonaysa middii meesha ka saari lahayd dhankaas iyo naflacaariga isna xiliban maxamed abiina waxa uu sheegayaa in loo cagajugleeyey qaab qabiil loo weeraray qaab qabiil loogu dhaartay qaab qabiil mar walba loo weeraro qaab qabiil loo dhibaateeyo isla markaana waxa uu sheegayaa in qabyaaladda isaaqu ay wadaan hargeysa lagu kala tegayo ama qabyaaladda inta ay bannaanka soo dhigtaan la isugu imaanayo nidaam iyo maamul isaaq iyo samaroon ka dhexeeya waxuuna sheegay in hadda ay aayahooda ka tashteen dadka gobolka sool iyo sidoo kale deegaanada ssc balse waxa uu sheegayaa in aysan marnaba suuragal ahayn in dad gaar ah ay u afduubnaadaan beesha isaaq waxuuna sheegay beesha samaroon iyo beesha isaaq in ay yihiin dad ehel ah walaalo ah deegaan wada degan balse aysan marnaba yeelayn in ayaga wax ay u ayaga ay u afduubnaadaan isla markaana beeshaasi ay noqoto cidda mar walba ka talinaysa rabitaanka iyo sidoo kale aayaha deegaanka taasoo ku sheegay inay tahay mid aan marnaba suuragal ahayn oo aan dhici karin beel beel kale uma siyaasadayn karto uma dowladayn karto balaayo isagama dhigi karto ee waa la wada noolaanayaa ama waa la kala tegayaa ayuu ku doodayaa xildhibaan maxamed abiib oo si weyn uga hadlay maanta golaha wakiilada iyo fadhigoodii taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay sidoo kale ay meel mariyeen tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan naflacaarigu waxay u muuqdaan in hadda ay guuldaraysteen ceeboobeen baabi'een jabeen isla markaana si walba ay u fashilme iyadoo meesha laga saarayo dhammaanba wax walba ula xiriira in wax ay wada lahaadaan in la isla sii joogo iyo sidoo kale in nidaamka laga sii tirsanaado warqaba t v ayaan idiin soo gudbin doonaa fashilka iyo ceebta soo gaaray nidaamka naflaxaariga snm iyo guuldarada tooska ah ee gundaha loo dhigay